Bismillah, alhamdulillahi wa salatu wa salam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Nimcada insaanka oo heesta maanta ma ahaato mid un iska jiraysa. Yacnihi, mathalan, caafimaad ayaa ilaahay subxanahu wa ta'ala ku siiyey. Maal ayaa ilaahay subxanahu wa ta'ala ku siiyey. Yacnihi, wuxuu ku siiyey Allah tabaaraka wa ta'ala, mathalan, qurux ayuu ku siiyey. Wuxuu ku siiyey Allah subxanahu wa ta'ala, yani carruur ayuu ku siiyey. Wuxuu ku siiyey Allah subxanahu wa ta'ala guri. Almuhim, nimcadaasi oo kooban ee ay ugu weyn tahay macnaha caafimaadka, macnaha markaasi yacni ma ahaato waa maxay wax markaa iska jiraayo markaasi weligeeda macnaha kaamil ahaanayo sidaad u haysanayso. Waxaana kugu daliil ah nimco walba nusqaanteeda leedahay. Adiga maanta haddii wax un ay si kaayihiin ama wax lagaa nusqaamiyo, waxaad ogaanaysaa in Allah subxaanahu wa tacaala hee uu markaasi dhinac kale uu kaa siiyey qof kale uu jiro oo sidaadoo kale ah, ama maxaan ku dhahay kaa liita inuu jiro ugu, oo ha isu arkin macnaha hee in adiga aad tahay qof aad u liita oo aanan jirin macnaha cid kaloo kaa liidata. Ha isu arkin sidaasi. Ogow, wax walba maanta aad adiga ku sugan tahay qof un ayaa jira waa maxay oo isagana ka sii liita meesha aad joogto. Marka ilaahay ugu macnaha ugu shukri inta adiga markaasi aad haysato, inta yaree lagaa nusqaamiyana ogow maalinay ku imaanaysaa. Ha degdegsan, ilaahay tabaaraka wa tacaala way ku imaanaysaa nimcadiisa iyo caafimaadkiisa iyo wax alla wixii markaasi ilaahay uu kuu qoray. Maxaa yeelay adduunkan kama tegi doontid oo kama macnaha dhiman doontid ilaa wax alla wuxuu ilaahay kuu qoray inaad hesho ma ahane. Yacni keliya marka qalbigaad maxaad gashataa, ilaahay subxaanahu wa tacaala wax alla wuxuu ii qoray, ha yaraadaan ha weynaadaan, waxaan ahay kii hela nimco walba nusqaanteeda leedahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.